بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الخالق محمود أحمد oo loo yaqaano dirir halkan waxaan ku soo gudbin doonaa insha Allah hadii alla yiraahdo gabay la yiraahdo magaciisa Gumuc. waa gabaygii labaad oo aan ka qayb qaadanayo silsiladii Garawsi oo uu furay Cabdishakuur Cali hal abuur jeego. Gumuc si sharax maayo isaga suuqiin sharaxaya waxaan ku bilaabay sida tan suugaanta guud iyo adaan maansa garanayni adigaan godkeed iyo saxayn badaha ay gaadho oo aan gabayga geeraarka iyo jiifta kala geynin inaad gabawartaa waa gaf iyo inaan ka go'ine ma goleey waan garan aqaan qaabka loo galay geediga haddaan geeyra raray guri askii diiday gurgushaaga caanka haddaan gibil ku tuuriyay haddii aan gar qaado wax badan guura gelinay guriya samo haddii aan ku furay Gumuc ugbaadoobi gabanadu waxay geys mareen goobtii aan degay inkastay rag gaariyo wateen garabiyo weyn raaci markaan bari u guuray galbeed coodki geliyay abaarihii garwaxsaday ayay gaar u mariyeen dhuug iyo waxaa galay qaniin dhugato geelii ma garaad xumaasaa u geli golojab weeyaan ma macaarad baa geys u duway garasha laawooye ma waxay gagabiyeen hidiyo dhaqankii guumoobay maanu gaadhin baa uga ekay gabiya jiirkiiye hal xidhaalahan guud maree 10 aan gaadhin ma gabyaa 20 gaadhaya garab maroo seegay ma Garawsi nimankii furaa gudan aqoon way ma gadaal kuwii soo galaa gees iskaga moosay ma garnaylkii aan soo ridaa fulega waan raac ma gafteen ma gowrgowriseen garashada roone ma gubina aan gaadhin baad golo iskeenteemba oo ma go'aha iyo gabayadan mooday gadahayga mise guuban xigmad guurayba guula igu bagay ninka galab harkaha sii guntaa guuruhu furane bal gudooma horeygiijiye waan galgaal bixinay geelees ku soo baxay haday guurtii wada joogto qorfeen xaaja adag ay jirto geesna mari weydo kadcadaaga odayga hadduu gabagabayn waayo goor kale haddii loo ballabo goobtu socon weydo gartaa ribati weeyaan midani gacalayaalow isgaadhsiiya waa taad gacmaha taagateen gabi gaban reer dhaloo lagu farxo magacsa loo gaadhay godol badan haddii uu jiro guriga loo daayo gawaamaha duleedkiyo haddii golaha loo diido arbiciinka goortuu galee geesi la abraaro wargardaadis weeyaan midani gacalayaalow isgaadhsiiya waa taad gacmaha taagateen gabi dhaqankeena guunka haddaan gudaha sii aadno marka gabadha reer guursadee geela laga dhiyo galbis iyo aroos loo tumee gaafku dirimlay markuu gabagaboobay hooyaad golaha loo dhaafo doob gaamura uu gadaal guriga dheegeeyo war u kurgal weeyaan midani gacalayaalow isgaadhsiiya waa taad gacmaha taagateen gabi gunta reer galbeed waayagii gaday dalkeenii gogeyntii lagu dhigay dadkee gobolba meel aaday war gumaysta weeyaan midani gacalayaalow isgaadhsiiya waa taad gacmaha taagateen gabi guluf ciidan iyo guuto iyo gaasas tiriraya kumanaan gamuun iyo warmaha saari garabkooda hootada ganaayo gigtii galowgu dhiilaabay iyo gurboodaan badnay oo gilgilay gabi ahaantoodba oo dhammaan gumaadoo ka dhigay cawlgood iyo geeri gardarrada cad weeyaan midani gacalayaalow isgaadhsiiya waa taad gacmaha taagateen gabi afartaa xujadii gayri iyo gabayadaydii dheh geeshashkii dalkaygoo dagaa
guula soo helay dheh afar kalena guubaaba iyo gabagabayntii gafur culusta kida loo raree loo gorgorinayo gidaarada ganaaniyo la mari gudaha baar dheer gabayo xamaatada fadhida guriga loo diiday garoonshiidka waayeel banuhu wada garaacayo gamanadan gruubkii indhaha gaaska lagu toogay haddii aan gariif iyo dagaal lagula geesaasin gadaal bay u sii socon ilaa guriga buu aale kismaayana kuculayn bay ku tegey goor dambey hadiye ha yeeshee waxbaan guurino soo go'anayaa war magaasas ami soomaba guulalo war magaasas ami soomaba war magaasas ami soomaba guula dhalinaya war magumuc shisheeyaa arliga war magumuc shisheeyo arliga lagu garaacayo baa nabadda lagu goobaya waa garaad xume war magaal madoobay dheh gacal walaalkiina war magaal madoobay dheh gacal walaalkiina inaan gacan sareynaa mar gooniyo imane garwaaqsada dadkaygow midani sharaf gab weeyaan garwaaqsada dadkaygow midani sharaf gab weeyaan waa gabaygii gumuc waana gabaygii labaad oo silsilada garawsi aan kaga qayb qaato والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته